kulan waxaan saaxiibayaal halkan waxa xulashada wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxda dawladda oo shuruud ku xiray siidaynta wasiir Janan xilli uu wada hadal la socdo Axmed Madowey iyo Seraar arin xulusna laga dalbaday Cabdi Naasir Seraar maax reer Koonfur Galbeed oo ayagoo magdhowdoon ah dil kale kala kulmay ciidamada ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere nin shabaab ahaa oo xalay ka baxsaday saldhigga degmada Waaberi waxaa kaloo daawan doontaan dowladda federaalka oo digniin u dirtay beelaha ka qaybgalaya shirkadda buuxisiinta galmudug odayaal ka hor yimid ciidan ee dowladda federaalka doonaysa inay ka qaado deegaankooda iyo xiisad dagaal oo taagan tobanaan ergo oo hoggaansatay amarkii Al-Shabaab oo la xiray iyo markabkii kiciyay xiisadda Maraykanka iyo Iiraan oo lagu arkay biyaha Siiriya qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan u diyaargarooba saaxiibayaal mar kale kulan waxaan aad iyo aad inagu cusubtaa fadlan subscribe saar wararkeena aad ula socoto kuna dhufo gambeelka ku muuqda si aad u noqoto daawadaha kuwaad markayn wararkeena baahino madaxda dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa shuruud adag waxay ku xireen siidaynta wasiir Janan guddi ka socday maamulka jubbaland iyo waxgaradka gado oo la kulmay madaxda hay-adda wasiirada soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ayaa sheegay in la hor dhigay shuruud ka yimid dhanka madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo kuwaasoo loogu baahan yahay Jubbaland inay fuliso si loo sii daayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan Axmed Maxamuud Cumar guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa sheegay inay la kulmeen mas-uuliyiinta dowladda laakiin laga dalbaday shuruud u muuqatay kuwa siyaasadeed oo loo baahan yahay in la fuliyo si loo sii daayo wasiir Janan kulamaan la yeelanay madaxda hay-adda wasiirada Soomaaliya iyo wasiirka ka tirsan dowladda waxayna hor dhigeen qodobo madaxweynaha doonayo inaan fulino koorsiidaynta wasiirka yiri Axmed Cumar wuxuu sidoo kale tilmaamay in qodobada la hor dhigay dhammaantood ay yihiin kuwa ku aadan kala qaybinta bulshada deegaanada maamulka Jubbaland qodobada qaarkood waxay ahaayeen qabyaalad cad kala qaybin iyo iskorkoonida dadka reer Jubbaland ay yiri guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Axmed ayaa warkan warbaahinta u xaqiijiyay waxaana uu sheegay in madaxweyne farmaajo uu qaadi doono wixii dhibaato oo ka dhasha xariga wasiirka maadaama dadka deegaankaas lagu wado kala qaybin sidoo tilmaamay maamulka Jubbaland ayaana arrintan wali ka hadlin balse maamulka waxay sheegeen in lagu xadgudbayo xasaanadda wasiirkoodii amniga Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyadoo ay taasi jirtana waxaa jira wada hadal la u socda Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowey iyo Seraar arrin culusna waa laga dalbaday Cabdi Naasir Seraar warar ay heshay xulashada wararka ayaa sheegaysa in magaalada Kismaayo ay ka socdaan wada hadal u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madowey iyo Cabdi Naasir Seraar maax oo isna sidoo kale lagu sheegay madaxweynaha Jubbaland xogtaan helna ayaa sheegaysa in erga matalaysa Axmed Madowey ay wada hadalladan la leeyihiin Cabdi Naasir Seraar oo laga doonayo inuu isaga baxo magaalada Kismaayo isla markaana uu aado meel kasta uu doonayo Axmed Madowey ma doonayo mana ogolaanayo in qof madaxweyne la sheegtay uu dhinac ka sii joogo magaalada Kismaayo waxaa sidaa yiri qof ku dhow Axmed Madowey la hadlay warbaahinta codsaday inaan magaciisa la shaacin xubnaha la hadlay warbaahinta waxay sidoo kale sheegeen in dalabka Axmed Madowey uusan horseedi doonin wax dagaal oo ka dhaca Kismaayo isla markaana Axmed Madowey uu rajaynayo in Seraar uu dib ugu laabto magaalada Nairobi oo uu ka yimid koor doorashada si kastaba Cabdi Naasir Seraar ayaa siyaasiga ciidan ahaan uga awoodda badan siyaasiyiinta sheegtay xilka madaxweynaha Jubbaland waxaana laga cabsi qabaa in joogitaankiisa Kismaayo uu horseedi karo dagaal dhiig badan uu ku daato haddii aan xal laga gaarin wadahadallada labada dhinac ayaa waxaa ku jira siyaasiyiin iyo odayaal ka soo jeeda beesha ay ka soo wada jeedaan labada siyaasi xubnaha kale ee madaxweynenimada sheegtay balse Axmed Madowey ilaa iyo haatan uusan wadahadal la furin waxaa ka mid ah Cabdirashiid Xidig kaasoo Kismaayo ku sugan xubno kale oo mucaarada ayaa Kismaayo weli ka buuxa balse cabsi ayaa ka jirto ah in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowey madaxweynaha Jubbaland xubnahaas uu xirxiro shacabka reer Koonfur Galbeed ayagoo magdhow doonayana dil kale ayay kala kulmeen ciidamada ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere ayadoo odayaasha Koonfur Galbeed ay xalay la kulmeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere ayagoo kala hadlay dadkii ay ciidamada dowladda ku dileen magaaladaas iyo in magdhow laga bixiyo ayaa ilaalada qaaska ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere waxay shalay galab bay dhaba ku dileen qof shacab ah xilliga uu ra-iisul wasaare Qeere ku sii jeeday dhagax dhiga garoon lagu ciyaaro kubadda cagta oo lagu magacaabo Dr. Ayuub ayaa askar ka tirsan ilaalada Qeere waxay toogasho ku dileen ruux shacab aha qofkay toogteen ciidamada watay gaari yaroo kuwa raaxada ayaa waxaa la sheegay inay isku soo dhawaadeen mid ka mid ah gaadiidka ay wateen ilaalada ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere gaariga uu watay marxuunka ayaa mar qura la saas la hubiyey waxaana la sheegay in loogu shakiyey inuu qarxi rabay sidaasna ay ku toogteen ruuxa la dilay ahaa ganacsada si weyn loogu yaqaano magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka
Bay sidoo kale xilliga uu qeyra aaday garoonka ayaa waxaa guud ahaan wada laga saaray isgaarsiinta magaalada Baydhabo taasoo maqneetan iyo markii uu dib ugu laabtay hooyga laga dejiyay magaalada dilka askarta ilaalisa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ay u geysteen qofkaas shacabka ayaa ku soo aadaya iyadoo maalinkii sabtida magaalada Baydhabo ay soo baxeen dadka soo horjeeday imaatinka Qeyre ee magaaladaas dibad baxayaasha ayaa watay boorar uu ku sawirnaa Muqtar Rowe Cali Abu Mansuur oo dabyaaqadii sanadii tagtay laga soo xiray Baydhabo isagoo musharax ah bulshada reer Baydhabo ayaa intooda badan waxay ku sheegayaan inay ka cadhaysan yihiin joogitaanka Qeyre ee magaaladaas ayagoo caradooda u sababeynaya dadkii gaaraya 12 ruux oo Baydhabo ku dileen ciidamada ay xukuumadda kasoo daabushay Muqdisho oo xariga loo geystay Rowebna ay ka dambeeyeen kuwaas markana war la yaab leh oo la xiriira nin shabaab ah oo xalay ka baxsaday saldhigga degmada Waabari wararkan ka helayno degmada Waabari ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in xalay saldhigga degmadaas uu ka baxsaday nin ka mid ah maxaabiista ku xirnaa saldhiggaas ninkan maxbuuska ayaa baxsaday xilli askarta saldhigga ku sugnayd ay fidiyeen irid dhowr ee saldhigga isla markaana waxa eriyay mid ka mid ah askartii banaanka joogtay oo rasaas kor u riday ugu dambeyna soo qaban waayay askari kale oo aan haynkii xabada dusha u riday ayaa la sheegay inuu qabtay ninka maxbuuska balse muddo 5 daqiiqo ah oo ay dagaalameen askarigii maxbuuska isla markaana shaqsigii maxbuuska uu la qabsaday qoriga ugu dambeeyna askarigii uu sii daayay maxbuuska maxbuuska ayaa la sheegay inuu shabaab ka tirsanaa isla markaana ay u soo rogeshay gabi ahaanba gacanta ciidankii saldhigga inuu ka baxsado taliyaha saldhigga degmada Waabari oo lagu magacaabo Maxamed Mooshin ayaa la sheegay inuu 20 daqiiqo kadib yimid isla markaana uu canaan ku bilaabay askartii shaqada ku qorneyd iyo askarigii haya furaha qolka maxbuuska ku xirnaa saldhigyada booliska gobolka Banaadir waxaa mararka qaar lagu eedeeyaa askarta ku sugan inaysan feejignaan Mooshin kuwaasoo keentay in maxaabiis badan ay farkadaan waana markii labaad oo saldhiggan qof uu ka baxsado Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa digniin u dirtay beelaha ka qaybgalaya shirkadda beeshisinta galmadooga. Wasiirka arrimaha gudaha Federaalka xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriya ayaa waxa uu fariin u diray dhammaan beelaha kala duwan ee ka qaybgalaya shirkadda beeshisinta galmadooga. Shirkaas oo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre uu ka furay magaalada caasimadda ee Dhuusa Mareeb todobaadkii hore ayaa waxaa lagu wadaa in dhammaadkiisa laga soo saaro war murtiyeed ballaaran. Sabriye oo ka qayb galaya shirkaas waxa uu ka digay dhinacyada in heshiisiinta aysan noqon mid kaliya ku kooban goobta wadahadalka isagoo ku booriyay inay fuliyaan dhinaca kale wuxuu si caddaaha ugu ragay in haatan qorshaha aysan ugu jirin inay si qoto dheer loo gudagalo colaadaha hoose ee ka dhexeeya beelaha waxaana qiil uu ka dhigtay waqtigu aad u kooban isagoo oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uusan meesha ka saarin inuu jiri doono shirar kale oo lagu xalin doono dhammaan tabashooyinka hoose oo beelaha ay kala tirsanayaan walow uusan shaacin waqti cayiman magaalada Dhuusa Mareeb waxaa ka socda shirkadda beeshisinta galmadoog kaasoo geesta kalena xildhibaanada mucaaradka iyana kulamo gaargaar ah ay ka wadaan magaaladaas odayaalna waxay ka hor yimaadeen ciidan ay dowladda federaalka doonaysay inay ka qaado deegaankooda iyadoo xiisaday taagan tahay odayaasha dhaqanka magaalada Baladweyne ayaa waxay si adag uga hor yimaadeen amar ka soo baxay dowladda federaalka ayagoo dhanka kale dowladda ku eedeeyay faragelin inay ku heeso reer Hiiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay amartay in ciidan ku sugan magaalada Baladweyne loo kaxeeyo gobolka Galgaduud kuwaasoo ay sheegtay in wixii agab ah ay iyadu siin doonto ciidankan oo bilaahuba ayay dowladda ka dalbatay inay tagaan gobolka Galgaduud odayaasha dhaqanka reer Baladweyne ayaa kulan ay yeesheen waxay kaga hor yimaadeen amarka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya odayaasha dhaqanka ayaa kulanka kadib waxay sheegeen in aanay ciidamada ka bixi doonin magaalada Baladweyne isla markaana aanay tageen magaalada Dhuusa Mareeb odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale waxay dowladda federaalka ku eedeeyeen inay farigelin ku hayso bulshada reer Hiiraan taasoo ay sheegeen inay u dulqaadan doonin arrintaas sidoo kale waxay dalbadeen in magaalada Baladweyne isaga baxaan saraakiil uu hoggaaminayo taliyaha qaybta 21-aad ee ciidanka xoogga dalka Jaraal Cabdicasiis Cabdilaahi Qooje oo sabtidii magaaladaas gaaray saraakiishan oo iyagoo magaalada Baladweyne kula kulmay madaxweynaha maamulka Shabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa waxay sheegeen inay halkaas u yimaadeen sidii ay uga qaybgali lahaayeen gulufka shabaab loogu saarayo deegaanada Shabeelle saacada ka hor ayeed markii maamulka gobolka Hiiraan uu ka hor yimid in ciidamada laga kaxeeyo Baladweyne lana geeyo gobolkaas Galgaduude iyadoo taasi ay jirtana 10 ergo oo u hoggaansatay amarkii Al-Shabaab ayaa la xiray ciidamada amaanka ayaa waxaa lagu waramayaa in gobolka Shabeellada Dhexe ay ku qaqabteen ergo oo ka mid ah kuwa dhawaan u hoggaansamay amarkii Al-Shabaab saraakiisha oo tirada xubnaan ku sheegay 10 ruux kuwaasoo isugu jira rag iyo dumar ayaa tibaaxay inay ku xireen deegaanka Ceelbaraf xilli ay ka soo laabteen tuulada Aadan Yabaal ee gobolkaas ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Shabeelle oo ku aadan tallaabada xigta oo laga qaaday odayaashan oo ah kuwa soo xulaya baarlamaanka haatan shaqeeya ee Soomaaliya
bishii hore magaalada Baladweyne waxaa cabsi lagu taxaabay odayaal dhaqameedii u tagay kooxda gacansaarka la leh Al-Qaacida, kuwaasoo la sheegay in maxkamad la soo taagayo. Al-Shabaab ayaa hore u soo saartay amar ay ku fareyso ergooyinka inay u yimaadaan kadibna isdiiwaan geliyaan si ay ugu badbaadaan inay khaarijiyaan, sida hadalka ay u dhigeen. Warbaahinta ayaa ku waramaysa in ergooyinkan markii ay u tageen ururkaas dharka laga bedelay kadibna loo qabtay wax loogu yeeray aqoon kororsi kahor inta aan heshiis lala gelin. Laamaha amniga ayaa rumaysan in sababta Al-Shabaab ay ugu yeertay ergada ay tahay inay ka qaadaan dhaqaale ay ku iibsadaan hub, maadaama ay soo food saartay dakhli iyo ciidan yari. Wargeyska The Star ee Kenya ayaa dhawaan waxa uu qoray in odayaasha qaarkood ay ogolaadeen in Al-Shabaab ay u soo xulaan xildhibaano ku matala doorashada soo aadan ee sanadka 2020. Si kastaba, xariga ergadan ayaa ku soo aadaysa xilli Al-Shabaab mar kale ay soo bandhigtay tiro kale oo odayaal ah, kuwaasoo ay sheegtay inay cafis u fidisay kadibna ay dib ugu laaban doonaan deegaanadooda. Ugu dambeyntiina, markiibkii kiciya xiisadda Maraykanka Iiraan ayaa lagu arkay biyaha Siiriya. Sawirada markab shidaal oo dhaliya xiisadda Maraykanka Iiraan ayaa la soo bandhigay, kuwaasoo muujinaya inuu ku sugan yahay degad ku taal dalka Siiriya maalmo kadib markii la sii daayay. Adrian Deryawan, kaasoo xambaarsan saliid ceyriin ah, ayaa ku xirtay dekedda magaalada Tartus ee dhaca badda Mediterranean-ka kana tirsan Siiriya, sida ay sheegeen saraakiil cadaan oo Maraykan ah. Bishii Julaay, ciidamada Ingiriiska ayaa markabkan ku qabtay xeebaha jasiiradda Gibraltar markii loogu shakiyay inuu ku sii jeedo Siiriya, isla markaana uu jibinayo cunaqabateynta midowga Yurub. Muddo bilaa kadib ayaa la sii daayay bishii Agoosto markii la bixiyay damaanad inuusan tegeyn dalka Siiriya. Markabkan oo hore magiciisa loo oran jiray Grace One, markii lagu qabanayay Gibraltar ayuu abuuray xiisad u dhexaysa Maraykanka Iiraan kadib markii saraakiil Maraykan ay dalbadeen inaan la sii dayn. Si kastaba, maxkamadda sare ee jasiiradda Gibraltar ayaa ku gacansiirtay dalabka Maraykanka, iyadoo amar ku bixisay in la sii daayo 15-kii bishii lasoo dhaafay Agoosto kadib markii ay damaanad qaad ka heshay dowladda Iiraan oo ahayd inuusan aadayn dhanka Siiriya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka ayaa xaqiijisay 5-tii bishan September inay u ballan qaaday kabtanka markabka lacag malaayiin dollar ah, balse ay ku fashilantay qorshahaas in dib loo soo qabto Grace One. Waxaan xiriiro badan la sameynay kabtanada iyo shirkado dhinaca maraakiibta qaabilsan si noola gacansiiyo Grace One qabashadiisa, ayuu afhayeen u hadlay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka u sheegay AFP. Maraykanka ayaa liiska madow ku daray markabka isagoo ka cabsi qaba kooxa argixisada Siiriya inay ka faa'iidaystaan lacagta lagu iibiyo saliidda uu wado. Guddaana daawadayaal, waa nagiinta warkii aad kala socoteen xulashada wararka, aad ku mahadsantiin si wararkeen aad ula socotaan nabadgelyo.